waxaan joognaa tuulada la yiraahdo Xayira. Waxaan ku haystaa 3 inan oo basira 22 jir 22 jir dhowr iyo 30 jir. Waxaan u baahan caalamka ka codsanaya iyo wixii kar kar iyo islaamka laga caawiyo. Hadii hooy la dhisayo, hadii hanti la siinayo, waxaan codsanayaa in laga hanti la'aan suuliyada oo ka maqan, hadii ay badankeeda leeyahay hooyga oo ka jilicsan, hadii ay badankeeda heeday waa deecad dheer waa hanti la'aan iyo hooyga oo ka jilicsan iyaga ay gelayaan. Awoodooda oo dee aanay meela. Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaa Faarax Naasir. Halkan waxaanu ku joognaa 3 nin oo indhala. Waxaanu hooy ma haysano. Waxaanu doonaynaa in hooy naloo dhiso, in suuliyo naloo dhiso, in wax nala taro, wixii islaamay waxna tari karayaa. Waxaanu codsanaynaa in gaari naloo iibiyo, nala ku qaado indha aanu ka dhigano, aanu indha ka dhigano, in naloo iibiyo. Dee dadka iyaga annaga iska maamino oo quyar baan meelaha halkan waxaanu la joognaa 3 nin oo walaala ah oo ninka ugu yaruu yahay dhowr 20 jir oo ay haleeshay masiibada indha la'aanto islamarkaana xagga aragga naafa ka ah. Sida ay waalidku noo sheegeen, nimadan dhalinyarada ah haweeye waxay ku dhasheen xanuunka, way ku dhasheen. Runtii waa la dareemi karayaa culayska iyo dhibaatada. Dee waxaweye qof dhaloshiisa si dunooyinba aan waxba arag, waxaweye kuwa dilaacsan waxay u baahnaayeen iyo waxtarka iyo waxaweye dhibaatada iyo waxaweye baahiyaadkaba odayaashiiga horeeyey iyo hooyada guriga joogta ayaa ka sheekaysay. Waxaan doonayaa inaan in yaroo xaaladda aanu halkan ku aragnay runtii aad iyo aad kuwa xanuunka badan leh soo jeedtay inaanu ku daro. waxaweye dadkaas horta hooy ma haystaan marka koowaad, ay dhaxanta iyo bacadka iyo milic iyo dabeelaha ay ka galaan, hiligaasay tuban yihiin. waxaweye hadday bacad tahay iyo hadday dhaxan tahayba halkaas ayay ku dhibaataysan yihiin. Waxay u baahan yihiin gurmad iyo gargaar bini'aadamnimo ayay u baahan yihiin. Cidda maanta lagu eegayaa waxaweye la doonaya inay ku cumro qaataana waa inteena aragga Ilaahay siiyey. marka waxaa loo baahan yahay inaan aragana ugu shaqeyno, waxna aynu ku tarno waxaweye dayaca iyo darxumada iyo waxaweye gurmad la'aanta haysatana waxaweye aynu garab u noqono oo walaalaheen waxaweye aragga ka maqan inaga ay garabkeena ay ka helaan. guud ahaan ba ummadda muslimka, gaar ahaan kuwa soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan labaad iyo mar saddexaad xoojinayaa oo aan si naxariisla uga codsanaynaa dadka aan maanta halka kusoo booqanay, aanu muuqaalkooda idiin soo gudbinay, ee waxaweye halkaa ku dhibaataysan ee gargaarka bini'aadamnimo iyo gurmadka inooga baahan inaan walaalaya garab istaagno wixii aynu la qaban karno ilaahay dartii. Calamna waxaweye aad iyo aad xanuunahay dhulka aad bixisay iyo wixii waxtar aad geysatay iyo gacan ku haynta aad geysatay, ilaah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka kugu daro. dadka kale rajeynaya inay ka qayb qaataan caawintooda iyo gurmadkoodana waxaan iyagana leenahay laquuto tahay iyo hadday wax dhismaa tahay iyo hadday wax walaa tahay, midna aan haysanin caafimaadanana jirto. intay soo jireenna wax ku tiirsanaa dee dadka ehelka u ahee weliba gacanta iyagunba hayay, laakiin duruuftu way soo kartay dadkii gacanta ku hayay, dee abaar baa dhacdo, cayr baa dhacday, sidaa darteed bay gacanta uga baxeen dadkii. kuwii wax haysana gacantooda waxuga baxeen, kuwii indhoola ahaa ee basiidka ahaa ee waxba haysan awooddoodii hoos ugu sii dhacday oo nuqsaan dee ay noqotay. markii ciddii gacanta ku haysaba ay dee waxooda ka baxeen dadkaas harawaayay ee aminkana dee gacanta ku sii haya. ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dee khayr iyo xasanaad ugu bedelo wixii ay tarayeen, iminkana tari doona oo ilaahay ayaa ka siiyo yacni fadli iyo xasanaad miisaan allaha ka siiyo. kuwa wax tari doonana ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. waxaanu dadka muslimiinta ka codsanaynaa in la caawiyo oo hooyga laga caawiyo oo guri loo dhiso oo dee laga raro. halkan waa saraar, caafimaad ma laha oo dhaqan ma laha, waxbarasho ma laha, oo waa waxa weeyaan dee dhul saraara.
dadka muslimiinta waxaan si mug leh uga codsanaynaa dadka ragga basiidka ah ee intaa indhaala ilaahay xooggoodii laxadkoodiina ka qaaday aabbahana aan lahayn dadkii eelka waxaana cayroobay in si mug leh iyo miisaan leh wax loo taro loo naxariisto dadka muslimiinta ee wax caawiya ilaahay baa caawiya sidaas ayaanu ku codsanaynaa intaas baan ku soo gaabinaya inshaallah doodayaasha halka jooga saddexda ah hooyadood in badan bay halkan joogeen sannado fara badan bay sidan ahaayeen da-doodana waa lagii soo sheegay waa la sheegay intaa dadkii ama gacanta ku hayay ama caawinayay waxoonuhu way ka baxeen oo mid walba dabeed isagii bay halkiisu taagan yahay qof waliba markii xoolihii wixii caawimay loo geysanayay ay ka baxeen halkii baa lagaga tegay oo ay taagan yihiin ilaahay unbay dee wax ka sugayaan hoos joogaan wixii wax ku taraya dowlad iyo sheeg uu baahan yihin wayn dhalaayihiin waxaanu ku codsanaynaa in hoos loo eegaa la eegaa dadka indhoolayaasha iyo hooyadu dul jooga ee jilicsan in ama hooy loo dhiso ama halkan laga qaado ama waxtar kale loo geysto ama haddii alaba ku rooy sidaa ay iminka yihiin.